safiirka Imaaraadka Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu gaaray dekada weyn ee magaalada Kismaayo halkaas oo ku xirnaa markab siday gaadiidka gaashaaman ee ciidamada iyo sidoo kale raashinka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay dadka danyarta ah in ay kaga faa'iideystaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyay deeqdaasi oo safiirka Imaaraadka Carabta uu soo gaarsiiyay Jubbaland. waxaan u mahad celinaynaa mar labaad dowladda Imaaraadka Carabta oo kaalmo insaannimo iyo amni labadaba u fidisay Soomaalida guud ahaan gaar ahaan maamulka Jubbaland iyadoo aan horay uga gudoonay maadooyin raashin iyo samafal iyo dawi oo loogu talagalay raashin bisha Ramadaanta loogu talagalay waxaan marka labaad inta qaybtii labaad ee mucaawiradooda la soo dejinayd mid ay kaga qayb qaadanayaan sugitaanka amniga iyo sidii daa'ifadan munxarifiinta looga xoreyn lahaa deegaanka oo ay shabaabka la dagaalankooda aan rajaynayo haddii la dhiso ciidanka Soomaaliyeed oo waxay u baahan yihiin la siiyo inay yaraan doonto baahida badan ee loo qabo ciidamo amisom ama meelo kale laga keenay oo dad badan oo Soomaaliyeed dhiigooda ku daadiyaan aan isleeyahay khasaaruhuna uu ka yaraan doona ee Soomaaliduna iyada dagaalka haddii Ilaahay wajihi doonta aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta. sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Al-Xamaami safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. الاستضافة في حكم العلاقة بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال بشكل خاص جوبا. تقدم مؤسسة هيئة الهلال الأحمر الإماراتي برئاسة الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان بالدعم المباشر إلى الصومال وبصفة خاصة إلى إقليم جوبا بدعم المواد الغذائية المختلفة، وإن شاء الله هناك أيضا مشاريع تنموية في المرحلة القادمة لدعم جمهورية الصومال وبصفة خاصة إقليم جوبا. gaadiidkani maanta laga soo dejiyay dekada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu noqonayaa gaadiidkii ugu horeeyay oo laga soo dejiyay Soomaaliya iyadoo sidoo kale ay la jireen ambalaasyo iyo sidoo kale deeq raashina oo loogu talagalay dadka tabaalaysan, balse gaadiidkan ayaa waxa loogu talagalay ama ay qayb ka noqon doonaan howlgalka military ee la filayo inuu ka bilowdo meelo badan oo Jubbaland kamid ah kaas oo lagu xoreynayo meelaha xilligan ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadiidka iyadoona deegaanada ugu horeeya ay noqon doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan maamulka Jubbaland gacantiisa ka maqan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka magaalada Kismaayo.